munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta xurriyadda dalka Soomaaliyeed ee 1 Luulyo ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo lagu maamuusay tartanka kubadda cagta oo ay ka qayb qaateen 8 kooxood ayaa lagu soo gunaanaday guddoonsiinta abaalmarinta kooxihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay tartankaas. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan Soomaaliya iyo Afrika iyo Yurub inteeda kalaba kala qayb qaatay sportiga kuna baxshay ma aragtay juhdi weyn geliyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinta kasoo qayb gashay kala to sportiga waxaa caawa in la joogo madaxa ciyaaraha UK guddiga olombikada Soomaaliyeed ka tirsan Xuseen Deeq oo asagana marti inoogu ah waxaa kale oo nala joogo madaxa FIBA asagana ciyaaraha Afrika xubinka ah ahaan jirana xogeyaha waagii hore ahaan jiray xogeyaha basketballka Soomaaliya waa taqaanaan Baana Cali waxaan marka hore idinkaga mahadcelinayaa sida aad uga soo qayb gasheen xafladan aan ugu magacdarnay koobka 1 Luulyo oo aan qabanno sanad walba runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad taamkiina qaaliga noo soo siiseen waxaan kaloo aan mahad weyn u celinaynaa oo sanad walba aan u celinaa xawaaladda Dahabshiil oo runtii naga saaciday inuu noo qabsoomo koobkan 1 Luulyo oo runtii la'aanteed aan noo qabsoomeen oo caawa nagala joogo yacni ahaan Maxamed Xasan Yaasiin oo halkan fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo aan ku hadlayo magaca shirkadda Dahabshiil. Inaan u mahadnaqo ugu horeyn odayaashii soo qabanqaabiyay xafladan quruxda badan. Mar labaad ciyaartoyga ka galabta sida fiican runtii u ciyaaray ee qaarkood ay ka yimaadeen meelo runtii aad u fogfog saxaafadda iyo khayaarta kale dhammaantood ka soo qayb gashay oo ana aan mar walba aan ku heelanahay inaan garab taagnaado iskunada iyo wixii karaankayga ah horena waan u kaftamay 3 sano ka hor baan u maynayaa in aan eri kolleyba Dahabshiil ma garab istaagi kara laakiin waa ku yara dhowaan kooxda sahan inkastoo caawa naga badisay laakiin waxaan leenahay runtii mahad congratulations koobka badiseen. بسم الله الرحمن الرحيم مركور هورت وحان الكان مهد غارا او سو جيدين لها دمان غودي نو سو قبا قابي عيارها كود لولي لو دبال دغايو قاصدا صاحب كي بلاك يو يفري مر لباد وحان جعل اين انو مهد عليو انقو ومبلي هان كميدا كوخي دمان كسو قيب غلي برامجكن قروخ بدن ee ay dhalinyarada South Hall inoo qabatay gaar ahaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo waa la kala mudan yahay labadii kooxood ee inooga yimid Manchester meesha fukeymi waxaan idin leeyahay xafladda caawa adigkuna ma dhiganaha annagana nooma dhiganaha laakiin qaranka Soomaaliyeed aad u dhigteen. Waxaan runtii markii ugu horeysay aan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii aan u dabaal degayna oo konton iyo afaraad xuski 1 Luulyo qabiyashii barnaamijka Mustafa Farey iyo Black markii xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa iyagana dhamaan mar sharaf qiimaha leh naga soo qayb gashay. Okay.